dhalinyarada la khaldi waxa isku soo dhiib karaa waa inay shaqo helaan hor shaqo abuur loo sameeyo cunuga dugsi sare markuu ka baxo ma jaamacad dhameeyo wuxuu diyaar u yahay inuu jaamacad galo markuu u dhameeyana inuu shaqo helo wadankii burbura ka jiro shaqo la'aana ka jirto dadkii qaar inay tahriib aadaan qaar inta ay galaan duruftaas ku kalifti dhalinyarada laakiin ha duruftaas ku kalifti waalidku wax kaliya uu qayb qaadan karaa waxa weeyaan aan ugiisa uu ogyahay dhibaatada uu sameynayo dibka uu geysanayo waxa uu sameynayo iyo dadka uu dilayo inay yihiin dadkiisii Soomaaliyeed hooyadiisa noqoto aabihiisa ha noqdo adeerkiisa ha noqdo abtigiisa ha noqdo waa inuu garanayaa horta dhibaatada canuguna uu geysanayo caqabada inta ee la'egta haddii inta miisaan uu saaro uu waalidka uu ogyahay in canugiisa dhibka uu geysanayo beri qofka loo soo laabanaya si ee taha hooyo iyo aabo walbo iyo abti walbo waa inay ogaadaan xaalka keliya canugooda ay ugu maarmi karaan ee tahay inay u soo sheegaan dowladda federaalka Soomaaliya baleyska uu ku sugan yahay meesha uu joogo waa inay islamarkiiba qaybta ugu fudud ee markaa la heli karo oo gurmadka degdega ah waa inay la soo xiriiraan ayna u sheegaan dhibaatada canugoodu ay geysanayo waayo hooyada haddii ay qaras canug dhibkeeda uu geysanayo yaa waa beri cidda la dhibaateynayo dhalinyarada oo la qalday waxaan isleeyahay waxaa lagu soo celin karaa in ay helaan shaqo ama shaqo abuur inay helaan sababtoo ah wiilka ama markuu dhameeyo waxbarashada markuu dhameeyo inuu guri iska fadhiyo shaqo la'aan darteeda ugeysaan dhihi karaa ugu horeyn waa inay shaqo helaan waxaa ku macnaysay asxaab waxay u galeen shaqo la'aan duruuf ha ugeysaan aaminsanaha aniga waalidiinta waxaan ula tali lahaa caruurtooda inay ka warqabaan waxay u tari karaan inay u taraan xaaladahooda inay ula socdaan markaas waxaa ardayda loo qalday oo maskaxdooda la gediyay waxaa lagu tuusi karaa waalidiinta ninka waalidkiis ma ka badna waalidkiis hadduu waco uu wacyigelin macnaha yidhaaha waxaas baan kuu sameynayaa ama meel baan ku geynaya ama xuduudaan kuu dirayaa wax baro ardayga maskaxdiis waalidkaa soo celin karaa degdeg ku soo celin karaa dhalinyarada maadaama oo maskaxdooda la qaldi isla markii waalidka asaa dhan yarkiisa waa macnaha maskaxda maskaxdiisa wixii ku warna waa ka tirtiri karaa sababtoo asaa dhane macnaha waxaa lagu wacyigelinaa lacaga la siinaya meel laba lacaga loo saaraya bugaaga loo sameynaya dharaa loo geliyaa ardayga intaas marku arko raashinkiis meel la saaran ardayga waxbarasho ma diidi kara qabo ardayga qaarkood waxay u galooyin meesha lacag la'aan macnaha waalidka waxba ma siinayo magaalada shaqo ma jirto sababtu waa macnaha dhaqaalay siinaysa dhaqaalahaasay kuwadnaysa ardayda waalidiinta soomaaliyeed waxaan leeyahay ardayda wiilashii dhalinyarada wacyigeliya soo celiya oo soo tusay dowladda waxbarashada gacanteeda dowladnimada wanaageeda ahaan aniga tala ahaan aan siin lahay inay xoogga ay saaraan sida ay ubadkooda wax ay u bari lahaayeen waxaa jira marka hadda dhalinyaro la dhaho bulshada markii bulshada oo dhan la fiiriyo dhalinyaraa u badan inta kale soo harta wax yar ka soo hartay waxaa soo gelaysa duqooy dhalinyaradan waxay isugu jiraan habeen iyo maxaan ku rahdaa iyo ragba waalidiintaas marka waxaan dhihi lahay wey kastaba macnaha oo u fudud in ay maxaan ku rahdaa dhalinyaradaasi si ay maxaan ku rahdaay u qayb qaadan lahaayeen si ay wax u bartaan in wey kastaba suurogal ah in ay u maraan aweys muumin xasan aweys okay warbaahinta qaranka soomaaliyeed shabeellaha hoose marka cadiga